qadar waliba qiiman iyo sharaf bay leedahay. Madasha caawa waxay ka duwan tahay magaalihii hore iyo meelihii hore inay isugu yimi jiray. Waxa ay horseed u tahay iyo tallaabo hor leh wadaniyad, isku tiirsanaan, midnimo, walaalnimo iyo qof loo mahadnaqo. Ilaahay baa mahadnaqa leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay intii aad wax naga soo qabatay, maad hawl noo soo waday. Waxaa jirta in qof kasta oo muwaadana, qof kasta oo damiir lihi uu caawa dareemayo shucuur kale iyo nooc kale oo shaksiyadiisa wax badan ka bedeli karta. Waxaa caawa halka kan fadhiya oo jooga miidii iyo labeentii reer Soomaalilan, mas-uuliyiintii rag iyo dumar baa lahayd ee reer Soomaalilan, mashaayikhdii iyo xisbiyadii iyo xukuumaddii Soomaalilan. Waxaan jecelahay in ay halka kan joogaan tiifiyadii reer Soomaalilan ama warbaahintii tiifiga qaranka jamhuuriyadda Soomaalilan, tiifiga home cable iyo warbaahin kale oo websaybyadii iyo maxaa la yidhaahdaa ay dhalinyaradeennina ay halkan wada joogaan. Waxaa jooga runtii Sugule oo isaguna yani aan aad iyo aad soo dhaweynayo ugana soo talaafuray meel fog iyo magaalo fog oo maalkiis la yidhaahdo aynu wada garanaysaan, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaan soo dhaweynayaa fanaaniinteennii qiimaha badnayd ee qayaha badnayd ee iyaguna inta aan sheegay la wadaagayay nuur daalacay, balse tallaabadan ay tahay kow tallaabaadna yay ku dhici, ta saddexaad yay ku dhici, ta afraad yay ku dhici, isweydiin doona. Intiinuba waxaa leedihiin mahadnaq ballaaran. Waxaan u mahadnaqayaa kommunitiyada Soomaaliland ee halka kan jooga dhammaantood ba aniga oo aan kala qaadqaadayn, iyo ururada reer Soomaaliland. Waxaan u mahadnaqayaa xisbiyadana qaranka sida horoo sheegay. Waxaan ku bilaabanaynaa barnaamijkeeda ninka. Waxaan jecelahay in aan israacsado anigu. Bismillaahi raxmaani raxiim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أيها القرآن الكريم الله ينفعه nuur jaamacaadan waa nuur daalacay. Waxaa igaga filan nuur daalacay inaan naado oo qofka yariyo qofka weynaba uu garanayo. Taariikh kooban oo nuur leeyahay baan rabaa inaan haddaba halka kan anigu aan idinka sheego. Nuur waxa uu ku dhashay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Hilaadii waqti aan animanka taariikhda halka ka sheegaynay runtii waxa uu yaraantiisii isaga oo markaasi aan ahayn aad u yar uu ku soo laabtay jamhuuriyadda Soomaalilan caasimadda gobolka cagaaran ee Gabiley. Waxa uu halkaasi ka galay dugsiga hoose milcaamadda iyo dugsiga caadiga ee waxbarashadaba. Waxa uu ku gaadhay dugsigaasi Sitiili magaalada Gabiley gudaheeda ah ilaa fasalkiisii labaad. Waxa uu kaga noqday oo uu ku gurya noqday halkii xuduntiisu ku duugnayd ee magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti. Waxa uu bilaabay oo halkaa ka bilaabay waxa uu halkaasi ka bilaabay iskuulkiisii hoose, dhexe, sare ilaa iyo intii uu ku dhamaysanayay. Waxa uu sanadkii 1978 haddii aanan qaldanayn uu ku biiray kooxdii gacan macaan ee markaasi ahayd kooxaha ugu heerka sarreeya ama ugu cadcad ee dalkaasi Jabuuti, oo isagoo ugu biiray dhinaca heesaaga, jilaaga iyo dhinaca suugaanta. Intaba isagoo aad u da'yar ayuu wuxuu noqday qof ka soo shaacbaxay ama ka soo caanbaxay dhammaanba geyga ay Soomaalidu degto, aadna looga jecel yahay. Waxa uu halkaasi muddo 5 sannadood ah oo uu ku jiray fankaasi Jabuuti dhexdeeda uu ahaa fara ku tiriska ay dadku tilmaansadaan ama ay heesihiisa iyo madadaalooyinkiisa majaajilooyinkiisa ay dhegaystaan.
مبتدأ شان سنوات كديبا مركي أي هاي السنة كي يكون سجال بغني يلا بقى يا سجاش إنك أي ولد روسي ودي جربتي أما أوصل أم بحاي دين عقور بها وحوي يمي ذلك هولن أما ندر لأن قفل بس دو يقادو هل كاسي أو كتر ماي أو كتر نادي أو نقضي قفل كاسي دجا أو قيس يرر يا حاس يا عرور كرشة قيستا قل شديسة يدت كي سنة إن بدن وحترى intii uu toogay hooran ay ku jiray shaqooyinkiisa iyo waxbarashadiisa kale waxa uu noqday oo uu ahaa xubin firfircoon oo u dhaxgasha community-ga reer Soomaaliland ee waqtigaas jiray iyadoo aanay hore u jirin wax la yiraahdo Soomaaliland community ama Soomaaliland dad ah oo dhaqaaqo oo barigaas dadkii la isku dhin jiray Soomaaliya ay lahaayeen community sida aan xogta ku helay urur la yiraahdo Nimad oo markaas ku register gareysan magaca Soomaaliland ayaa waxa ka aasaasay dhalinyaro uu ka mid ahaa asaguna uu odeynayay waxa dhalinyaradii nasiib wanaagaa waa halkan ila fadhiya dadaydun aad iyo aad u garanaysaan waxa weeyaan safiirkeena jamhuuriyadda Soomaaliland Marwa Ayaan Maxamuud Maxamed Cashuur oo inala joogta aad iyo aad ugu mahadnaqayo waxa jooga Iid Xasan oo asaguna markaas dhalinyaro ahaa waxa ay sameeyeen ururkaas iyo dhalinyaro iyaga iyo dhalinyaro badan oo kale ururkaas oo dhaqdhaqaaqa arrimaha Soomaaliland waxa uu ka soo diga rogtay waddanka Netherlands ay waddanka Netherlands uu ka soo diga rogtay isagoo yimid dalka UK sanadkii 2009 waxa uu waqtigaasi noqday in uu ku biiro ama uu dib u soo celiyo ama uu boorka ka tufo heesihiisi iyo suugaanti mar hadii uu helay oo uu isla helay muusigi kamaradii TV-gi iyo dadkii waxay taasi dalisay inuu noqdo mar labaad inuu yiraahdo rugcadaagii soo rogaalcadi oo heesaha halkaas ka bilaabo khaasatan kuwa wadaniga kuwa jacaylka iyo kuwa maxaa la yiraahdaa badan oo noocyadoodii ay kala duwan yihiin dadku aad bay ugu sii riyaaqeen heesaha wadaniga ee waqtigaasi ka qaaday halka kan shaqo ayuu ka bilaabay iyo waxbarasho labaad Noor Daalay waxa uu degan yahay magaalada London galbeedkeeda waxa uu hadda ku jiraa sanadkii ugu dambeeyay ee jaamacadda waxa uu dhigtaa dhaqaalaha iyo dalxiiska Noor Daalay intii aan dib ugu noqon doono dalkeedii hooyo waxa intaa iga filan horta taariikhdiisi ilaa iyo waqtiga ku sunay asagoo oo taariikhda dambe aan doonayo inaan garana hore u lahaa waxaan jecelahay intaasi inay iga filan tahay guud marka taariikh qof bilow aadan oo aan maxaa la yiraahdaa aan soo koobo intaas oo qofna ay indhahood isoo eegayaan oo isugayaan waxaan jecelahay inaan idhaahdo Nuur waxaad na siisay wax badan waxaan ugu soo celinay wax yar sidaan hore u sheegay waxaad naga hantidaa qalbiyo furan iyo niyad faraxsan waxaad ogaataa inay rag iyo dumarba dadka halka ku yimi iyo fanaaniintaadii walaalaha ahaa ee kaaga soo horreeyay fanka oo hooyo iyo aabba ku ihi ay caawa ku yimaadeen si ay kugu hambalyeeyaan habeenkaaga arooska caawa ee ah aroos farxadeedka waxaan u hambalyeynayaa oo aan leeyahay barwadiisa oo caawa halka joogta Marwo aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa carabtu waxay tidhaahdaa nin kasta oo fiican gabadh fiican baa ka dambaysa arrintaasna waan ognahay dimaashii aad iyo aad baan hambalyo ku leeyahay waxaan doonayaa inta aanan u yeelin jaaliyadda guud ee SSUK inta aanan kelmadda siinin oo ah ka soo qabatay xafladan isku soo dibaritay una garatay in uu Nuur yahay caawa qof ku haboon in xafladan casho sharaf taa loo qabto taariikh badan oo soo socotana aan keeni doono waxaan doonayaa inaan u yeero hooyada fanka waxaan doonayaa inaan ila soo dhaweeyaan kelmado yar oo kooban oo ay iyaduna fanaaniinta iyo fanka kaga hadli doonto hooyaday waa Seenab Cige waa Seenab Cige kugu soo dhawow Seenab maxay qurxaan aan lahayn dalaayo ka shaqayn
ee aanu nahay ummadda Soomaaliland dad u gargaaran. Waxaanu nahay dad u baahan niyad fiican. Aanu shacabkayaga ka doonayno iyagu inay isu niyad fiicnaadaan. Waxaanu doonaynaa inaanu noqonno wax jira. Waa aad iyo aad baa u mahadsantiin haddaa caawana xasuusateen magac falleeya inaa u yeedhaan taasoo ah nambaryahanba maqan maree xaggii hargeysaan farintaa ku wadaaye xitaa hagaasina guud oo yar naamaysin taas waa kabtan raalli ahaada waxa aad aad iyo aad baa u mahadsantihiin haddii aan xasuusateen magacyagii uu noo qaaday koobihii uu noo qaaday ninka la yidhaaho nuurka daalaca maguxuusitaha aad iyo aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal waa intaasoo yaroo kale lagu daro wanaagga iyo kalsoonida annagu shacabkayaga kalsooni baanu ka qabnaa idinkuna naga qabta waxaan sheegayaa laakiin waxaan sheegayaa ka yara inaga sindhibrahode yara shaqa tage meel yar u tallaaba daylaydinan ku cadday ilay waa fanaani teeraga raalli ahaada saaxiibuya waayo waxay noqotay meel yaroo la maro haddii aanu marro ee maanan samayn runtii waxa weeye fanaaniintu waxa weeye suugaanta iyo hadalka aynu ku hadalno hadalka aynu ku hadlabay suugaanayaan murti bay ka dhigaan way inoo soo gudbiyaan qof kici kari waayey ayaa dabeetana istaaga mar uroo heesaha ay sameeyaan iyo waxa macaane ay ka dhigaan ay ku sameeyaan mulaxankii iyo muusigaystii iyo fanaankii markay isu tagaan inta ay soo saaraan baynu gidigan madaxa kuwada runaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxaan doonayaa inaan xaflada tan ay soo qabanqaabisay s s u k aanu yeedho gudoomiyaha jaaliyadda guud ee s s u k maxamuud si uu maxamuud cabdi si uu ugu mahadnaqo isaguna kelmadiisii uu goobtan ka yidhaahdo ee uu usoo dhaweeyo ila soo dhaweeyo maxamuud بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم دمان مرت الشرف تنقيمها بدن يا حفلة ورحلة بدن كسو قيب الشيء يقوه الرئيان سفيرك سومالي لان دمك يوكا مروايان القدومية سدحادة حسبي قولت سعيد عمر يردمان حسبي قرن كتموريد سومالي لان هاوي وينهن ka soo qayb galay dhamaantood xisbiga xaakimka ee kulmiya dhamaantii ururada bulshada waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa idinku bogaadinayaa ilaahayna subxaana wa tacaala idinku weydiinayaa inuu ajar iyo khayr idinka siiyo wanaagga aad maaragtay kaga soo qayb gasheen xafladda quruxda badan ee aynu ku sharfayno fanaankeena weyn ee nuur daalacay nuur daalacay s s u k waxay u garatay oo ay ku qiimaysay heesaha wadaniga ah ee u qaado jamhuuriyadda soomaalilan qof kasta oo magac ku leh bulshada reer soomaalilan oo ka muuqda s s u k diyaar waxay u tahay inaanu muujino sharaftiisa iyo karaamada uu ku leeyahay bulshadiisa qofku ama bulshadu waxay wax ku tahay waxa weeye waa bulshadaynu wax ku nahay qof kastaaba wax ku noqonaya uu meel ku gaadhaya waa bulshada reer soomaalilan inaynu isku duubnaano oo aynu walaaltinimadeenna iyo midnimadeenna iyo wada shaqaynteenna aynu mar kasta xoojinana waa waajib inaynu qarankeena jamhuuriyadda soomaalilan aynu mar kasta caawino oo aynu taageerno oo aynu dadkeena iyo dalkeena ka warhayno oo bulshadeena reer u k ee waddanka aynu joogno inaynu ka muuqanno oo aynu meel kasta gacan weyn ka geysano runtii waxaan odhan karaa
برشاد الرئيس ومال الآن UK دكان وادد آدي آد ونانسن وبرشاد في عن وبرشاد استجعل وادد كاستجعل وحنا نقرن كرا وح أي قبتين عد قبتين ما شرتو برشاد الرئيس ومال الآن UK دكان آدي آد برقوم هذا علينا يا مرلبات يا مرصدحات ما عبلدنا قرحة بدلة رنتي وحصوق من غابيي hawlaha halka dambe fadhiya iyo raga SSUK habeen iyo maalin waxay u taageen yihiin sidii bulshadooda wax ugu qaban lahaayeen SSUK waxay wax ku tahay waa bulshada reer Soomaaliland ee UK degan sidee wax kuugu sheegan sidee wax kuula qabtaan iyo sidee kuula socdaan mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin mahad celinayna waan idin ku bogaadinayna fanaaniinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland way wada siman yihiin way noo wada siman yihiin waan wada jecelahay bulshada way ka wada muuqdaan si waxaan rabnaa caawa xafladanu waxa weeye nuur ayaa lagu tala galay tanna ma aha tii koobaad ee mar labaad iyo mar saddexaadba iyo waan sii wadi doonaa fanaaniinta oo dhan waan ku sharfnaa waan u qiimeyn doonaa hamoodina inay tahay inaanu fanaaniinta kala soocnay si laakiin nuur waxaan ugu garanay heesaha wadaniga ee uu jamhuuriyadda Soomaaliland habeen iyo maalin ugu qaadayo dhammaan tii fanaaniinta oo dhan intii kasoo qayb gashay iyo inta maqanba aan u mahad celinaynaa waa aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa fanaaniintu waxa weeye fanka waxba kama dhexlaan waxa weeye waxay ka helaan ma jiraan haddayna fanaankeena aynaan qiimeyn oo fanaaniinteena aynaan qiimeyn oo ay taariikhdooda aynaan sheegin waxa weeye fanaanku muxuu fanaanku noqonayaa inaan dhiirri gelino oo garab istaagno oo aynu maaragtay u dhinaceyna inaga arkaan fanaaniintu taasay iyaguna wax ku noqonayaan inaguna aynu wax ku noqonaynaa fanaanku waa fanaanka gaadhsiiya codkii codka bulshada meel kastaba gaadhsiiya fanaaniinta oo dhan isku duubanay reer Soomaaliland waan u mahad celinaynaa aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa dhammaantiin idinkoo isku duuban waayo qarankiina wax weyn baad u haysaan ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar ha idinka siiyo waxaan idin kula dardaarmayaa aniga oo soo gabagabeynaya hadalka waan idinku badiyay waxaan u baahanahay inaynu midowno oo midnimada jamhuuriyadda Soomaaliland ka shaqeyno oo aynu bulshadeena xoogga aynu gelino oo aynu iska warhayno oo dalkeena iyo dadkeenana aynu maalintii runtii xoogga aynu gelino sidii waayo waxaan wax ku noqonaynaa markii dalkeena iyo dadkeenaba aynu ka warhayno fanaaniintana ha laga warhayo hadalka waan idinku dheereeyay mar labaad iyo mar saddexaad waan idinka mahad celinayaa waxaan rabaa si gaar ah inaan ku mahad celiyo Cabdalla Saalim oo gudoomiyihii hore ee SSUK iyo gudoomiye kuxigeenkii iyo Cabdillaahi Warsamo oo isaguna gudoomiyihii ka horreeya iyo dhammaan tood waan u wada mahad celinayaa habeen iyo maalinba waxay u taageen dhaxanta iyo roobka ay u marayaan inay bulshadooda wax u qabtaan marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantii baydinkoo isku duuban ugaasiyada ugaasaaruna ugaaska ugaasiyada aan odhanayo isaguna halka dambe fadhiya aad baan ku mahad celinayaa iyo dhammaan inta ka muuqata bulshadeena reer UK ay ugu horreeyaan Westland community oo iyaguna halka fadhiya maxaan ku dhahaa dhalinyarada sportsko maxamed badansaar iyo shadow dhammaantood kula qaasay wada fadhiyaan Tiber 7 mid haddaan saa u sheeg miyaan u sheegi karay waa badan yihiin Khadar Cali Gaas baa isaguna halka fadhiya oo runtii ah dee waxaan odhan karnaa waa bulshada waarta waa dhalinyarada dhalinyarada magaca waan ku tirinayaabe waa dadka wax fiican u qabtay qaranka ee meesha fiican ka gaadhay waxaan kale u mahad celinayaa haya oo iyaguna aka iga muuqda Jaamac Sugule iyo Aasiya oo dhammaantood meel fog inooga yimi iyaguna oo roobka iyo dhaxanta dhowr saacadood soo socday waynu mahad celinaa dhammaantii TV-ga qaranka Cadnaan dhammaantii waan idin mahad celinayaa Yoho Cable dii waxaan idin leeyahay isku xidhnaan midnimo walaaltinimo hooyada Soomaaliland oo kan fadhida Hoodan Cali iyaduna mar kasta aan jecelahay bulshadeeda mar kasta taageerta midmid idin sheegi maayo inta aan ka tagay raalihay iga ahaato iid Xasan Sagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar kasta iyo mar saddexaadba oo runtii nin aad iyo aad u karti badan halkan waxaan fadhiyay walaalkeen Seen Maxamuud fanaankii weynaa waa nin aad iyo fanaan aad iyo aad u qiimo badan weeye sacab uu sabuuray leeyahay canab oo iyaduna nala joogta fanaaniintaasu habeen kasta aanu u baahanno waxay nagu yidhaahdaa bulshada reer Soomaaliland ee UK wax allaale waxaanu ka qaadanaa aan uga baahanay ma jirto noo yeedho waanu imananaa marka waa fanaaniin runtii aynu ku faani karno aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa
حمد بوس أو سكنا ألقى فردي أو كمدا شغالها سفارة أو هبيني ومالي سكنو تاجن تيم كوردن سفارة دو دوان سكوة دقادة ياي هول أدق بي هيان وإقارن كو هيان وبلشدة يو كيو هيان يغن اينا نلش شغينو غرب استاجنو أنك جارية دادارن هاي رنتي غرب بانو كيلا نغو نوان تاجن نيو نوان تاجن هدينا برشدة ينو يسفارة دين آن استاجرين مين واحد غمسان كرنا وامايا midnimo iyo walaaltinimo wax qabsanayna waalidiin mahad celinaya waxaan rabaa in sanadka 18 kii May ayay inagu soo dhaw anoo rabaa inaan chaalis ka kiga faa'iideysto waxaan rabaa in kulli dhaqtar baa jira in awdal oo yiri in waxaan u baahanahay sanadkan aan qabano waxa laga yaabaa in cid kale inay soo baxdo laakiin dhamaantii boo indii soo dhaweynaayo in de aynu wada tashano oo isku nimaadno si aynu marka bulshadeena wadankii joogta aynu wax ugu qabano assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wa calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh waxa hadalkii dhameeyay maxamuud waxaan aad iyo aad soo dhaweeyaan jecelahay gidigiin inaydu sacab ugu la soo dhaweysaan nin dhalinyaraa inagu qariiba dibaddayda uga yimi martii inoo aasaguna golaha fadhiya مدحة متعلمة سفيرة باسطورة أقويهنا انتاس أو دبو يسكو ترسلي وبا مستقبل كالسومال الآن مدحوين ياشا كوا آنش على هاي ريكا دغلان عبد الرساق ديناري آد يا آد بان سودوين يا ومدحة حس بيقو داني بو كمدي هاي آد يا آد بان سودوين يا وصونا بنا يا بالي لدبطو بحي كميس كاسوفرنيي هدير وانركايي aad iyo aad baan maaragtay ninkaan u soo dhaweynayaa waxaan doonayaa inaan dib ugu noqdo waayo waaye iyo dhowriyo sideetankii waqtiyadii adkaa waqtiyadii xumaa waqtiyadii qaxootiga waqtiyadii dhibta iyo dagaalka iyo mashaakilka iyo dhiigga waqtiyadaasaan dib ugu noqonayaa yaa wax ku taray yaa wax ku siiyey yaa ku biiran wax biyo ku siiyey yaa dawo ku siiyey waa ninka cabdirasaaq helel soo dhaweeyey cabdirasaaq diinaari maasha allah baarakallahu fi bulad waa runtii inta aan sheegay buu yahay waa ka inoo soo galay imankeeda la fadhiistay waxa inooga yimid dalka dabadiisa dalka UK dabadiisa waan soo dhaweynaynaa aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxaan xasuustay oo aan aad u xasuustay nuur daalacay waxay ahaayeen urur ka dhisan jabuuti yaraantoodii ama dhalinyaranimadoodii waqtigaas waxay ahaayeen urur la yidhaahdo taakulo taakulo taakulaynta taakulayn ururka taakulayni jabuuti buu ka dhisnaa dhalinyar ay ahaayeen rag iyo dumar bay ahaayeen nuur daalacay wuxuu ka ahaa aktifyada ugu firfircoon ee waqtigaasi ururkaas ka mid ahaa isagoo ahaa fanaan isagoo oo ahaa nin dalka laga yaqaano nuur daalacan wuxuu iga dhigan yahay runtii dalkeena calankiisa iyo ummad oo dhan ayuu runtii ii matalaa oo sawirkan ka haystaa waxa weeye waa sawir aad iyo aad u qiimo badan oo geesinimo ah oo midayn ah oo walaalayn ah oo isku xir ah ayuu runtii iga dhigan yahay anigu muddo dheer baan halka ku yaqiinay nuur daalacan runtii heesihiisa sunaa aad bay ii soo jiiteen waayo heesihiisa waxaa iiga muuqda oo aan runtii aan u jeclaaday waxa weeye wadaninimada wadaninimadu runtii waa waxayna midaynaya qarannimadu waa waxa dalkeenna aynu ku dhisayno aynu ummad ku noqonayno oo intaas oo gobol ay isu yimaadeen oo isku afkarteen inay dal dhistaan oo ay ummad abuuraan oo adduunka aynu ka noqono dal la yaqaano waa waxyaabaha somalilan nabadeeyey markaa heesaha uu nuur daalacan uu runtii ku heesaa waa heese isu keenida waa heeso runtii shucuurtooda leh waana shucuur lagu wada yaqiinay dal ummaddeenoo dhan ummaddeenu shucuurtaasay leedahay
oo booqasho uu ku socdo awgeed aan inoola sii joogi karin ama inoola sii joogaynin ayaan doonayaa inaan kelmaddiisa siiyo. Waa ninkan hore uga sheekeeyey, waxa weeye safiirkeennii, mas-uulkeennii qiimaha badnaa ee inooga yimi dibadda, Cabdirasaaq Diinaari, la soo wada dhaweeya dhammaantiin baa waxa weeye madax sare oo xisbiga Wadaliya.
qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo wadajirkeenna aan idinku baaqayaa qoladeeda mucaaradka hanooga bidibina waan idinku celcelinayaa in qaranku dibu madaxweynaha waanu tilmaamaynaa markaanu toosinayno muuse macaayno ma maagayno kursigaa leh tilmaanta kursigaa leh toosinta kursigaa leh haddii aanan istimaamina dimuqraadiyadiinu sheegaynaa maaha wax jiraya reer u k waxaa laydinku tuubayaa quwaddii iyo baaxaddii soomaaliland halkanay joogtaa haddaad dalkii ku celisaan horumarna horumar baa gaadhaya haddaad ku celisaan qabyaalan iyo qoqobnaan iyo kala qaybsanaanna waxaa gaadhaya humaan mar kasta waxaa dalka soo baxa wanaaggiisana taageera wixii khalada isu sheega isu yimaada xafladahan badiya xarafdii doorashada ilaahay hayna dhaaftee wayna dhaaftee dhammaantiisa cafiya oo isagaray guul baan ku rajeynaya in aanu yeedha ayla soo wada dhaweysaan uga saaruun ayaa bilaabaya hadalka iyo ujeedada iyo dee noor daalacayna way isgaranayaano aad iyo aad bay isu garanayaan marka waxa weeye ugaasku waa ugaaskii qurba joogta iyo qolqol joogta intaba isku xidhi jiray waa ugaaskii dalkeenna runtii madaalaha u ah waxaan jeclaa bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilaah rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa sayid almursaliin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin amaa bacd marka hore ilaahay baa mahadle caawa iskuulkan keenay munaasibadan farxadda leh ma labaadna waa munaasibad aynu hore u arag oo ka duwan xafladihii horeynu qabsan jirnay waayo tan fanaaninteennii ilaahay loo daayiye intii dhibatana ilaahay u naxariistee waxaan caawa la xasuustay fanaaninteennii oo aynu in badan bay iyagu waddankeenna Soomaaliland in badan bay intoodii iyo in ka badanba ay u heeseen waxaan xagga ayagana fariin caawa uga dirayaa culimadeena iyo walaaladadeedna oon leeyahay iyagana fanaaniintu waddanka way u heesaane iyaguna waddanka Soomaaliland ha u duceeyaan waxaan ka baryayaa inay u duceeyaan waxaan intaa ku darayaa haddaynu caawa munaasibadan ka sheekayno ee loo qabtay agoonkeenna weyn ee nuu daalacay oo ah agwaan in badan iyo in badanba waddankeenna Soomaaliland wax badan u soo heesay hadday caalan tahay hadday dhul tahay waa uu istaahilaa caawa intaa iyo inka badan bay loo qabto intaa waxaan raacsanayaa oo kale haddaynu nahay reer Soomaaliland waxaan jecelahay waxa inoogu sarreeya ee naga dhexeeya ha noqoto Soomaaliland ha noqoto Soomaaliland ha noqoto waxay naga dhexeeya wax ka hooseeya inaynu iska dhaafno oo saynu xal iyo caawa u wada joognay ee loo wada dhannaa sidaa aynu ku wadna haddaynu hayay dadkeena UK jooga hadalkan intaan soo gabagabaynaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad ayaa ugaas haaruun ugu mahadsan yahay waxaan doonayaa in aynu haddaba aanu yeedho Zeynab Maxamed Cumar Zeynab intan agteedeyso agtaag Cabdalla Saalim Maxamuud dhammaan waxay igula soo dhaweysaan sacab iyo farxad ayaan maxamuud maxamed cashuur safiirkeena jamhuuriyadda Soomaaliland oo halkan imanaysa waxaa noo sharafa
in ISSUK jaaliyada guud ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee wadankan joogta ay iyago oo isku duuban safaaradoodii iyo SSUK dhammaantoodba aynu jaaliyada guud ee SSUK iyada oo ay yihiin communityga uu ka dulalmanayo calanka jamhuuriyadda Soomaaliland ee runtii qiimo badan iyo sharaf badan marka aan wadooyinka marayno aanu aragno iyada oo ay baskii iyo communitygii iyo intuba ay maaragtay safiirkeennii ayaa maaragtay maasha allah isagaraynayaan iyada oo ay tahay arrin aada u qiimo badan waxaan jecelahay in ay guddoomato hibaa shahaadadan oo ay tahay guddoomiyahoodii iyo guddoomiye ku-xigoonnadoodii iyo dhammaantiinba gruubkiina wada shaqeeya aanu u garanay shahaadadaas waxa ay ka ku turjumaysaa seena baan u dhiibayaa in ay sheegto sababta ay shahaadadan lagu bixiyey oo ah maxaa la yidhahdaa runtii qofka aan u eegmanay inay shahaadooyinkan ay soo samayso waxaa luus assalaamu calaykum horta xoog baad u mahadsantiin aad caawa timaadeen aad nagla soo qayb gasheen xafladan qiimaha leh ee qaranka soomaaliland uu hogaaminayo nuur daalacay barnaamijkeena ugu weyn westlanda soomaaliland community waa xaflad loo siiyey awoodkan ugu garanay waa communityga keliyata ay dunida oo dhan ka dhisan maaha only UK dunida oo dhan aan foreign ku nahay waa communityga kaleeta ka dhisan waxaana jaalay waxaanu siinay awoodkan farax jirde xuseen farax jirde xuseen waxay communityga waxa hindisay ciid xasan oo inala jooga oo aqliga lahaa inuu keeno communityga oo community leader u ahaa laakiin waxaa fandaraynaysay farax jirde xuseen oo aan ka hagran xooggeega aqligeega garaadkeega dunyadeeda habeen iyo maalina imika liid garaysa markaa foodaarkiisan ayaan ugu garanay farax jirde xuseen in loogu siiyo westlanda soomaaliland community ayuu qaadatay marka waxaan u rajeynayaa guud iyo gobolmo westlanda soomaaliland community aad iyo aad baad umasatay kelmadooda ay ku cabirayaan iyaguna bal hadda shucuurta iyo caawa iyo goobta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wali wada salaamayaa this is mahad weyn oo noo tahay farax way jeclaan lahayd inay maanta joogto laakiin howlaa kusoo qabtamayso shukran bihe so waxaynu weydiisay in aanugu u qaadno this shahaadadan westlanda soomaaliland community iminka wuxuu soo jiray koley sannado badan communityguna waxa weeyaan meel hab ah oo dadku u yimaadaan markay caawisnimo u baahan yihiin soo maaha soomaalilandesna markay UK ga joogaan the same as other ethnic minorities dhibaatayaal badan ay la kulmaan hadday noqoto housing association income support ama even general like caruurtooda marka like police stationkii waxaasoo kale laga u baahan yihiin inoo loola hadlo marka waxaa u baahannahay haddaa community nahay xiritaankeenu muhiimaddu waxay keenaysaa inaan wada shaqayno wax isu qabano oo dadku inay arkaan inay u jir like there's somewhere yugu maadaama wadankii joogeen daadeyka kuul home soo maaha marka anigu secretaryga u yahay westlanda soomaaliland community koley communityga in badan waa ku xirnaa af soomaaligana waa ku bartay imika so waa wax fiican xagga dhammaanta waxaa u joognaa koley nuur daalac marka waxaa oran lahaa heestu heeso ee burco oo meesha ku daladay waxa weyaan heesta anugu somaaligana baranayay taa dhegeysan jiray kolba mar kastaba ayna kelmadaha ka soo saaro marka ugu mahadsan tahay heesahaasna waxa weyaan heesaha maaha marka keliya may 18 oo kale inaan la saaro waxaa loo baahan yahay inaan maalin kastaba dhegeysano qarannimadu weyn inagu noqoto wax lag shaaran gashanayno salaad kastaba markaan kacno soo maaha marka taasu heesahaas oo kale caawinaysay inaan qarannimadeena iyo soomaaliland proud to be soomaaliland because anigu SSUK no marka ugu horeysa like inta badan dadku ma arkaan shaqada la qabto outside of xafladaha shaqo badan aa jira meetina badan aa jira dadku inay mar kastaba u sameeyaan shaqada wadankooda ma aha inay noqoto mid sur loo soo gashanayo laakiin xoog iyo dagaal ugula jiro ya qarannimadeena sida calankeena insha allah sida qof uu hortay markii hore ka taagi karno inuu noqdo recognize soo maaha shaqadaasna maaha shaqo la samaynayo just by xaflado
وحوين شغلة سمينا يو by hard work determination يو إني إنا عرقنا كوميونيتي البضان وصمعلان وشقينا يو يدد بضان وشقينا يا كله وحاج علان لها أوسو إني دالين يرد وكسي يرد بطان كله وكو يرى يرنا هاي مركي نقطو صمعلان شقديسة صمعها سلا وغوغو صبحنا مركينا عرقنا كموقنا كوميونيتي يدا إنا كله وشغلة والا قبتا لكن وحفي عان صمعنا كموقنا نزوال بسيم تان مركا what I was gonna say is مركا كون أخذو like حفلة دعوة حوين was a good reason for إنا تدكون سكوح رمضان because I feel like Somaliland like a lot of the times تدكو حكا هذلنا like قرن نمذن لكن مركا أنا و UK جوكنو وحنا هاي ambassadors أنا سفرت إلى أكستان قلتها لكن وحنا هاي ambassadors for Somaliland مركا صلوا سماها مركا أنا و كعيو Somaliland إنا have to feel it مركا وحنا وكل تدكون إسبرتان إنا استحكر كلان ومهم ذا أباهن شقذنا مركا أنا و منو بدينا يوم هنيك يرينا شيء كتير وحكي قبل كرنا وحكي بدلي كرنا كوميونيتي جامر كستوا وحكي صور حرا يا وسلام يا سفيركا SSUK فلانين تا وين هو السلام يا سلام عليكم تعال عي أو أه كنتي قفكا كنت يا شذا مدن إير سومالي لان إعو والله كفي حفلة تن وحاسوق البنية قدوبي كفيجيكا صدح هذا حسبك Allah door. Waxaan jecelahay hadaba in aan idaahdo Nuur Daalcay gabadhu garanay waa fanaan. Ha. Laakiin waxaan jecelahay odaygayaga SSUK. Odayga dhaxdhaxaadka udub dhaxaadka hadii aqalka dhaxdhaxaadka udubka uu jawaa aqalku ma taagnaado. Odayga SSUK inaan u dhiibo kelmadda sababta uu Nuur Daalcay nimreedku ugu dhacay in uu ka warramo iyo tareenkiisa. بسم الله الرحمن الرحيم دمانتنا توما تنتين آدي أدوان ومحبطينا عاوة إيمانشينا أدوان ويقفر أحسن هاي وحاين سلاو الشيقا عينا وعاوة بحيس بانا هاي وعاوة مركا نور ما شاء الله أدوان ويقفر أحسن هاي رمتي وانين وطنية وادوان مقشان هذي يجير سيسو وحاويان هاي سوى وطنية oo dalkii iyo dadkii goobaynaya waxa ay soo baxday caawin qaybaynan hore waa qoonin oo ninkan inuu goor hore soo bilaabay isagoo yar oo daayay oo soo bilaabay halkan marka runtii uu ka soo qayb qaatay barnaamada dalkeena iyo taakulaynta umadii tawaalaysnayd marka dhibaatooyin fara badan marka maraysay marka runtii aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa dadaalka hore iyaha saan wadaniga ee runtii in kaba u qaado marka saas uu ku muujistay inaan mushaada sharaf ku siino hadaan la yeeshay SSUK waa soo dhaweynina hadii jeerna oo garab taaganahay nooro walaalkeyo marka ay weer walka naga gudoon shaadada aad yaalay hore aan waasantay hadaba inagoo sidan u taagan inaan ilaahdo madaalaheena sharafka badan leh qofka aynu gidigeen booda qiimeynayna caawa goobta jooga qofka inaga mudan in aynu u mahadnaqno iyagana hawsha ay hayaan iyo dhibta badan ee ay u soo martay qaranimadeena ayaan maxamuud maxamed cashuur inaan kelmadeeda ku soo dhaweeyo iyadoo halka taagan oo waliba nuurna si gaar ah ay ugu dhowdahay soo dhawowla assalaamu calaykum runta aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa SSUK xafladan weyn ee qiimaha leh oo noo qabatay qof walba inaga mid ah oo la sharfo innaka oo dhan baa sharfan marka inaynu la joogno aanu la qaybsano caawa sharaftan aanu sharafnay Somaliland Society UK ay sharaftay maxaa la yidhaahdaa fanaankeena aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa idinkuna waxaan doonayaa inay la mahadcelisiin ta
labaad runtii anigu waxaan ka mid ahay haddii la abtirsado anigu mar walba waxaan ka mid ahaa qabiilka fankii suugaanta oo maxaa la yiraahdaa safiir baan muddo dheer aan u ahaa runtii marka laga hadlayo fankii suugaantuna wuxuu ku abtirsadaa oo uu ku dhashay fankii suugaanta somalilan gaar ahaan soomaaliya oo dhan laakiin khaasahaan somalilan wuxuu ku dhashay halgan abwaanadani waaweynaa waad wada garanayseen cali sugule dun carbeed oo ahaa halgamaa weyn halka uun ka soo bilow oo abwaanadii ugu waaweynaayo sanadadii ugu dambeeyey naga baxay ah markaad halkaa ka soo bilowdid ilaa aad soo gaadhid xilligii dambe gaariya hadraawi iyo qaybtii halgankii ka soo qayb qaateen maanta waxaynu xusaynaa fanaaniintan oo nuur ku jiro oo adkaynta qarannimada cusub soo baatay oo dhalatay runtii sharaf weyn bay noo tahay in la helo abwaanada waaweyn ee halgankeenii ama kii horeyn ingiriiska ka qaadanayna ahaato ama kuwii maxaa la yidhaha dambe oynu xoriyaddeenna kula soo noqonayna ahaato in la helo xoriyaddan cusub iyo calankeena cusub aynu taaganay fanaano iyo abwaano nola gardaadiya anigoo si khaasa nuur caawa xafladan iyo maamuuskan uga qaybsanaya runta waxaa muhiima abwaanada cali seeni oo kaalin weyn ku lahaa fankaa nuur daala iyo heetaa wadaniga in isagana la xuso adii la sacabisiin waxaan doonayaa inuu gaaro codkaasi waayo dhegaystayaashu badanaa waxay yaqaanaan fanaaniinta laakiin fanaan iyo abwaan waa labo aan kala maarmin oo markuu nuur heeso inkastoo isaguna abwaanna uu yahay waxaa jira abwaankiio mar walba isaguna barbarkiisa taagan runta magaalada london haddaan khaasahaan ka sheego waxaa nala jooga oo inuu nasiib u yeelanay runtii inay fanaaniinteenna iyo abwaaniinteenna ugu waaweynaa joogaan xudaydba halka dhow joogo oo naga fogayn inaynu ogaano inaynu xusno inaynu la joogno inaynu salaan ugu tagno waayo qofkan aw xuskan wuxuu kaga duwan yahay kulamadii hore qofku intuu kula joogo britole inaynu oohintu waxba uma tarasa laakiin inta maanta intuu joogo inaynu xusno waxaa kaloo iyadana joogta maandeeq oo runta waxaa la yidhaahdaa fanaaniinta noogu waaweyn maanta ah oo iyaduna ay tahay in laga warhayo runta sharaf waxaa noo ah seynab ciiga markaan caawa arkay waxaan ku yidhi oo eedamaad soo kacday marka iyado ilay weli runta waxaana doonayaa seynab ciga fanaaniinta waaweyn iyo allahu naxariiste saaxiibka aadna iskugu dhaweyn maxamed axmed kuluc oo shacabka la mudaharaadi jireen in gooni loogu sii sacabiyaan doonayaa allahu naxariisto maxamed axmed kuluc oo waxa weeye waxay ahaayeen iyagu halgankii heesnimo heesu ugamay qayb gelina waxay kaga qayb galeen socod iyo dhaxantii londonood wada ogeydeen marka inaynu abwaankeen iyo fanaaniintu dadka wax nagu darsaday iyo dadka aan wax nagu darsan inay noo kala soconaadaan runta sharaf bay tahay anigu nuur baan usoo noqonaya caawa runta waxaa sharafii ah nuur waxaan bartay anigoo yar anoo dhalinyaro ah markaa somalilan qiyaasi toban jir ahayd baanu isla jaan qaadnay waan wada mudaharaadi jirnay etimay baanu wada qabanqaabin jirnay runta waxaasoo dhan taasoo dhan waxaa saaxiibtinimadeediiba kobcisay dadba waxbaad isku baratiin nuur waxaan ku faraxsanahay waa dadka tirsan sida ciid xasan oo halkaa ka mid ah oo xidhiirka iyaga inuu yahay jacaylka somalilan wax kale oo naga dhexeeyo oan calanka ahayn aan isku jecelnahay ma jiraan markaa sharaf bay tahay sharaf bay tahay inaan communitiga ay shahaadadan ku siisay waxaan doonayaa runta lama kala dhaco inaan maxaa la yidhaha maxamuud sar maxamuud cumar oo halkan fadhiya oo maxaa la yidhaahdaa aanu iyo runta walaalaha sweden waxay ahaayeen waa dad mar wada kacaamay inaan iyo canab iyo nimco degan oo naga maqan reer london runta haddaanu nahay fanka iyo suugaanta reer somalilan waxaanu u yeelanay runta nasiib inay intaasoo waaweyni nala joogto inay intaasoo ku xigtay nala joogto iyo kuwo kasii yarba marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa maxaa layihahdaa walaalka nuur daala aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sharaf weyn bay noo tahay inaad guddoonsiiseen shahaadadan anagoo madaxiina ku wada hadlayana waxaan leeyahay nuur daala mahadsanid u mahadsan tahay safiirkeena qaaliga inta aana nuur u dhiibin waxaan doonayaa in aan siciid u dhiibo waa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga ucud iyo kelmadiisii iyo cabdiraajis bismillah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam caawa
ومناسبات آدي أبو قالية شهادة لقدونسيين نور وحو قدومي فناني تسومال لانور رتي مكالا دعان هل كان كي والا صوغا وحكا لهم مهد نقايا SSUK ويقون حفلة ما كسو ما موسي حفلة كما موسي فنان كي نوي أمدي وحي أمد كتهاي كل كأي قيمة يسو هل دور كير هل دور كو وفر بذي هدينو يقنو هل كان كينو سوق اللي قفبا قفبا قوري كتا قالمي قفبا حوليسا كتا قالمي أبوانين تا يو فنانين تو يقو حي كتا قالمي برارو چنتي أي برارو چنين برارو چنتينا إلا ما يمكو يدلد بتاقي أن عاوة مناسبتا قالي قاوة حندوني وحالي نتشيد ملا مرتي تشيدين ملا عمتي شبد ملا دكتي نور صاحب قارا يانهاي وحندوني إنير أو لبدك غضو دينا كغشي كأيو تريبان ووضا بحني هستن سومالان اللو دور كل كيو سميي أيا آد سومالان لو قسو قليو لدي وينا دالكي دك دكو سوغشو وينا تمادون نورو marka suur wani u dhaxay dalki ba laga doonayaa maxaynu yalla saani dewa tagayna horta tiribkiisi halkaan ruka aan ka wada abaablay halkaan ka wada dhoofnay een madarka hargeysa kulkan ka degnay anigu siyaasi baan ahay marka maan arag qof sidaas oo kale siyaasi loogu soo baxo waligeey maan arag madarkii hargeysa uu buuxsamay waliba dhalinyaro mar laala intii hore caadi ba ahayd VIP ga kulkan ka soo baxnay debada kulkan u soo baxnay ba mise gibigeed baar lad wees qabsatay mowjad baan achiday yaani xiisaha loo hayay yada heesaasi halkay taagnay aan marka saddex arimood oo trip kaasa ayaa doonayay inaan la qaybsado oo iyagu ahaa aan qosol aan heesan burcal la yiraahdo horta saddex isha kulkan joognay ayaa waxa invite gareeyay home cable marka waraysi toosa ayaa la yeeshay marka reer burca waxay u casumeen hawada ayay ka soo casumeen waxay ilaahay maadaama aad nuur uu soo bagaadhey meesha la yiraaho een hargeysa weynana anaga la noo timaado marka waxa jiray tribka ka horeeyo fanaaniinta xidigaha geeska tagay burco marka korkay tageen burco ayaa lagu soo shiiday wasaar wariyaa he duro demeshar wale burcuna wale isku yara shiiday maxay ma yelaayo wasii horta hadraawi baynu tageyna waynaynu hees ka helno hadraawi baanu tagnay runtii heestan burco la yiraaho ayuu sameeyay aha way jirtee isagu uu hadiyeeyay wuxuu ahaa fanaankii ugu horeeyay ee intu burco tago khayriyada ka heesa dadkiiba ee horta marka ugu horeeyay isagii baa leeyahay horta halka istaag waa loo heesay waa loo gabiyay waa loo ciyaaray ma garatay dadkii tiradoodii inta laga yaabay ayaa khayriyada ayaa leeyahay khayriyada inoo ballan meel kale ina qaadaysa ma jirto waa jacaylka loo qabay waana fanaankii ugu horeeyay ee taariikhda dhiga aad iyo aad baa u mahadsantihiin haddaan is ilaaho qisooyinkiina soo dhex maray ka sheeke waxaan filayaa saacado badan bay noogu qaadanaysaa waa ku mahadsantihiin fursadda ay siiseen thank you very much shucuurta nuur daalacay baan doonayaa inaan dareemee talow caawa iyo markii uu burco tagay iyo qosol iyo xiise baday walaal dhigaysaad caawa nuur igu soo dhowaa بسم الله الرحمن الرحيم ورنا نكاي روادا دغي جيره عاوه وا خجلياي كيبي هي هورتو غاد حتي وخي كلا داتان هورتا ان سفيرك كديب لا هادلا بروتوكولي صح ما اها سفيرك كديب لا هادلو ما اها لكن ان وخا لا يدهدا هورتا اينا وا ير صح ياي يرو تاريخ داو بيشان ملعامه كبلاوي قرانكا iyey class kayga koobaad iyo labaad waa satiile
magaca uu qaldo waa magaranaysa pronunciationka Satile Ogwili ka tirsan. Marka aad iyo aad buu laakiin taariikhda iyo waxaan lahayn si ka sheegay waa anigu ma garanayo siyaasadda gumaad celiyo ma garanayo maaragtay kelmado ma heli karayo aan ku mahad celiyo anigu waxba ma samayn wax badan waxa aad iyo aad iyo aad iyo aad halkan aan uga sheegayaa fanaaniinta faraha badan leh ee halkan maaragtay iyo gudaha iyo dibadba wadanka u halgamaya qaar iga hawl badan oo iga horeeya oo iga caqli badan oo iga midho badan baa jira laakiin haddana waan idinka mahad celinayaa aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa walaalkay maxamuud halkaas soo fadhiyaa sayid maxamuud cumar waa ragga lafdhabarta u ah heesaha wadaniga ah caleb mar uu halkaa joogtaa heesaha ku qoraday qaadaa saynab ciige iyada waa xagga hore fanaaniin fara badan oo naga baqa baa jirta oo aan halkan joogin oo aad u fara badan oo wadaniyad tayda ka wanaagsan maaragtay sameeya anigu waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkayga reer Soomaaliland oo runtii waa khajilayo waxa ku idiga daaya haddana dee dadkaaga ku xusay kuma mawri kartid maaragtay marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa waxay ii tahay ama noo wada tahay dhiirigelin iyo incentive iyo energy cusub oo qofka si taabageliya si taageera ayay noqonaysaa marka waa waajib ina wada saaran waa waxa dalkeennu inagu leeyahay cid uma maqna innaga ayaa maaragtay dalkeenna ayuu ina sugayaa qof walba dhanku kaga maaragtay aadan yahay hadday fa noqoto hadday noqoto maaragtay siyaasad siyaasiyiin hadday noqoto maalgashi haddii ay noqoto maaragtay soo bandhigidda taariikhda aanu leenahay dadka reer Soomaaliland annaga waxaan idinka codsanayaa anigoo ku hadlaya magaca fanaaniinta oo dhan waxaan idinka codsanayaa waxa abaalgud noo ah oo abaalgud noogu naga badan inaad walaalowdaan oo gacmaha isqabsataan oo min ceelaayo laasqoray ilaa low yacaddo ad laascanood koone ilaa koone ad gacmaha isqabsataan aad walaalowdaan oo waddankeenna ayaynu qiimo ku leenahay Soomaaliland baan biisaan ku yeelanaynaa Soomaaliland wax ka hooseeya cidina kuu qiimeyn mayso meelna ku gaari maysid waxna ku noqon maysid marka mar dhowid baa sheegayo anagu aniga iyo walaalahay fanaaniinta intaa grif naguma yaraa waanu dadaalaynaa dadka wacyigelin wadaniyad waxbaanu ku beeraynaa inay gacmaha isqabsadaan ayaanu maaragtay ku dadaalnaa waxa timaada uun maaragtay doorasho halkii unbaa lagu celiyaa halkii aan ka soo kaxaynay dadka xaggii baa dib lagu celiyaa iyo maaragtay walaalayaal waxba ino waa walaal dad ninkii yimaadaaba waa warren Soomaaliland ninkii meesha qabsa warren Soomaaliland ka kalena baru imanayaa niman wax meesha waddanku isbedba tagaya laakiin way isbedelayaan maaragtay madaxda imanaysaa mid walba waa wada waa nin reer Soomaaliland marka waa quruxdeena waana sharafteena inaynu tartanno oo aynu ku tartanno maaragtay afkaar ma ha qabyaalada inaynu ku tartanno ma ha kana xigeen inaynu ku tartanno waa inaynu ku tartanno yaa wadanka wuxuu qabanayaa muxuu ninkaasi aaminsan yahay muxuu soo qabtay maaragtay afkaar inaynu ku tartanno oo aynu wax ku doorano weey ma aha inaynu ku doorano kana xigeen iyo kana aniga xigaa marka anigu waxaan doonayaa dusha inaynu ka wadano xagga sare inaynu ka wadano walaashay ayaan siday sheegaysay waxa weeye waxa la yiraahdaa leaderku waa u dhalasho qofka waa balaha kunkiiba qof baa ku jira la yiraahdaa leaderka iyadoo yar bay leader ahay ayaan wayna abaabuli jirtay wayna kaxayn basas bay noo dalbi jirtay idaacad bay furtay iyadoo waa afreesagaashanadii
marka damay way yareen arun baa runtii run taariikhda war sheegaya halka waxa soo fadhiyay walaalkay iid oo gad lahayn gad moolahayn iid su'aal ka ma fadhiyo gad moolahayn iid waxaanu ahayn iid xasan muusa waa sheegaya waa nimanka soo dalgane dalirti nomad marka walaalayaal wadankeena wadankeena waxaanu wax ku noqonaynaa oo aynu wax ku noqonaynaa in aynu Somaliland aynu ahaano geedka jirada haysano laamaha way nala jabayaan laamaha ay tagina geedka jirada aynu haysanayna waynu biyeeyayna halkaas aynu ka wadayna kale oo aan aad iyo aad idin sheegaya hawsha aan ku jiray ee aan qabtay iyo heesaha inta badan waxa ka dambaysa xaaskayga Ifraax Mursal Cabdulle oo halka fadhida oo aad u jecelahay taageeradeeda iyo maartay ka kicinta maartay gargaraacisteed iyo haddii gelgadinteed iyada iga dhigaysa ka dambaysana hadii aan wax qabtay iyada leh milgaha iyo sharafta wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh horta caawaad baan ugu faraxsanahay oo markii saaxiibkay nuru sheegay xafladda goorro soo diyaar garowey sabtuna wax kala maaha nurtadku waa iska xigdaa waa fanaan magac fanaan buu wataa ee nur markii hore aanu aqoon baan u leeyahay oo walaalkay waa nin aad iyo aad u dadbo wanaagsan waxaan u rajaynayaa isaga xaaskiisa iyo carruurtiisa basbasi barwaaqo aanu mahad celinayaa inta soo agaasintay xafladan waxa qoran ku darsan lahaa runtii intii hadalkaan oran lahaa iyo fanaanta Xusilaaba ayaa tiri fanaaniintu waxa weeye maanta shahaadada walaalkii la gudoonsiiyay dhamaantayo way nimadashaa sharaf baan inoo tahay laakiin fanaaniinteenni waxa fiican inuu ka faa'iideysano fursadan waxa weeye waxa jira fanaaniin fara badan oo wadankan u soo halgamay oo weliba da' ah oo xilliga howlgabka ku jirta dawladdeena hadii aan ku canaanano waxa laga yaabaa in macallimiinteenni iyo dhakhtarradeenni ala tacaalaya marka qurbo joogo waxaan ka codsanaynaa anigoo mar nooyta maqlayay in xaflad Soomaaliland la sameynayo dhalinyaradan samaysa xafladdan samaysayna runtii aan ku kalsoonahay weyiin niman mar walba isu mataqaanaay xilqaama inay dalka wax u qabtaan haddana waxa leeyahay kolada ambaasadoradii inay nala joogto bala sanduuqa howlgabka ee dadkii gaboobay ee fanka ku soo jiray sidii wax loogu qaban lahaa qurbo joog baa wuxuu ururin karaa in aynu sanduuq u sameyno oo nin waliba kama badna baa laga yaabaa 23 inay baa laga yaabaa inaynu dib halkaa ka xusno annaga shahaadadana siiseen haddii aan 10 shahaadood noo keentaan waxaan leenahay mar walba waxaan ku qasbanahay dadka iyaga iyo dalkayga inaan shaqeyno aad iyo aad baan mahadsantahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi waa tahay imanka waxa ku wareejinayaa fanaaniinteena caawa halka joogta iyo dhijeega iyo anigoo idin la dhamaantiinba intaanan hadalka ka qayb gelin aad iyo aad baad mahadsantihiin raallin iga noqda waxaan jecelahay dad badan jecelahay baa halkaa fadhiya waxaan leeyahay iga raalli noqda